أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادا ورقا هبيني مي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدان نوغو عصوبتها سبسكرايب سار قم بيلك فرودها ورقي قدن بي ييوا هبيني ما أربع سوغالي سوغضب حساسي اي نوصو سوغضا فضلاً نلاتشوك حق حساسي عيار سياسة ديت كعصوبي ديبو ديق يد دورا شادا قران كيسلا مركاسينا في الصوماليا ايا لغها كقدقن ولي doorashada Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacday sida la wada ogyahay kadib markii uu fuli waayay jadwalkii cusbaa ee doorashada ee dhigayay in doorashada xilibanada aqalka sare ay bilaabato 25ka July oo ku beegneed maalintii Axadeed la soo dhaafay marka laga reebo khilaafka ka taagan gudiga doorashada ee xilibanada Waqooyi ma jirto caqabad siyaasadeed kale oo maamul goboleedyada ka hor istaagaya inay qabtaan doorashada asaahate filla Soomaaliya farmaaji Fahad Yasin ayaa caqabad xoogan ku ah doorashada qaranka iskada in doorasho ay qabtaan maamul goboleedyada qaar kood ayaa xitaa dhisin gudiyada baarlamaan u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare hase yeeshee sida ay ogtahay calan sida media qabashada doorashada ayaa markaani wajahaysa caqabad cusub oo ah ayaar siyaasadeed u dhaxaysa beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka taasi oo salka ku haysa lacagta ku bixaysa doorashada qaranka sida ay calan sida media xogta ku heshay beesha caalamka ayaa diiday inay bixiso lacagta ku bixaysa doorashada oo gaaraysa ilaa $40 milyan iyada oo ku xirtay shuruud ah in marka hore lasoo gabagabeeyo doorashada aqalka sare lacagtaasi ayaa waxaa dowladda federaalka laga rabaa kaliya inay bixiso $4 milyan halka inta soo hartay oo ah 36 milyan laga sugayo beesha caalamka walaaca beesha caalamka ayaa ah in haddii ay lacagta bixiso ay suurtagal tahay in siyaabo kale loo adeegsado oo doorasho lagu qaban waayo iyada oo qiil ka dhigaysa dib u dhacyada aan xisaabtanka lahayn ee horay uga hareeyay doorashada waxay sidoo kale beesha caalamka qabtaa in doorashada aqalka sare aysan u baahnayn wax qarash ahi ama haddii ay u baahan tahayna aysan ahayn wax badan maadaama xildhibaanada aqalka sare ay soo dooranayaan xildhibaanada maamul goboleedyada oo ah iminka jira isla markaasina shaqeeya aragtida beesha caalamka ayaa ah in qarashka ugu badan uu ku baxayo xildhibaanada golaha shacabka oo ay soo dooranayaan erga u baahan in laysu keeno hoteello la dejiyo la tababaro isla markaasina muddo bilo ah halkaas lagu hayo raashinkoodana ay dowladda qabto sidaa daraaddeed wakiilada beesha caalamka waxay ku doodayaan inay lacagta fasixi doonaan doorashada aqalka sare kadib dhankooda madaxda maamul goboleedyada ayaa qaarkood ku doodaya inay wajahayaan dhaqaale xumo baahsan halka qaar kalena ay ka cabsi qabaan in haddii ay lacagta jeebkooda ka bixiyaan aan dib loogu soo celin doonin maamul goboleedyada keliya ee ilaa iyo hadda ay si buuxda uga go'an tahay qabashada doorashada aqalka sare ayaa ah jubbaland oo dano siyaasadeed gaar ahay ka leh qabashada doorashada axmed madoobe ayaa doonaya inuu doorashada aqalka sare ku soo gabagabeeyo bishaani july gudaheeda si uu ugu xoojiyo sharciyadiisa si kastaba ha ahaatee dib u dhacyada aan dhammaadka lahayn ee doorashada ayaa waxaa ku raaxaysanaya madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo oo hadda galay bishii lixaad ee uu kursiga ku fadhiyo isaga oo aan sharciyad haysan isla markaasina khiyaano ahaan ku maamulaya dalka soomaaliya sida muuqata farmaajo waxa uu ugu yaraan heli doonaa 1 sano oo dheeri ku ah muddo xileedkiisii oo dhammaaday 7 Febraayo 2020ka wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya taliyaha nisa Fahad Yasin iyo farmaajo in ay gebi ahaanba hor istaageen guddiyadii doorashada ee maamulka Hirshabeelle isla markaasina 2 garab uu noqday ama uu kala jabay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay axmed madoobe oo shaaciyay liiska musharaxiinta aqalka sare u matalaya isla markaasina soo gudbiyey magacyada qoraal ka soo baxay madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo ku socda guddoomiyeyaasha guddiga heer federaal iyo dowlad goboleedka jubbaland ayaa lagu shaaciyay liiska musharaxiinta qayb ka mid ahay kuraasta aqalka sare ee jubbaland laga soo dooranayo nuqul ka mid ahay oo ay warbaahinta heshay ayaa waxa uu madaxweyne axmed madoobe ku gudbiyey liiska musharaxiinta 4 kursi kuwaasi oo tiradooda dhan tahay 9 xubnood iyo sida ay u tartami doonaan waxayna kala yihiin kow cabdullaahi sheekh ismaaciil fartaag iyo axmed maxamed jaamac labo xaliima jaamac maxamed iyo cabdirasaaq maxamed cismaan saddex ilyaas bedel gaboose maxamed axmed sayid iyo sharmaarke maxamed cabdi afar ibraahim yacquub ismaaciil iyo iftin xasan iimaan kuraasta afarta ah ee uu maanta soo gudbiyey madaxweynaha jubbaland ayaa waxay ka mid tahay 8 kursi oo ay jubbaland ku leedahay aqalka sare waxaana weli dhiman liiska musharaxiinta 4 kursi oo kale jubbaland ayaa noqonaya maamulkii u horreeyey ee gudbiya qayb ka mid ahay liiska musharaxiinta aqalka sare xilli uu maanta guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee jubbaland uu soo saaray jadwal cusub guddiga ayaa maanta ay taariikhdu tahay 27 bishan july
udajiyay in lagu shaaciyo magacyada musharaxiinta iyo jadwalka midaasi oo ku ekeed lixda fiidnimo ka hor lagu soo wada gudbiyo liiska musharaxiinta. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mid ka mid ah saraakiishiisa ugu dhowaa uguna caansanaa oo khilaaf xoogan soo kala dhexgalay dad shacab ah oo lagu laayay galmudug. aan ku horeeyay ila wareedi kala duwan ayaa warbaahinta waxa xaqiijiyay in madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxii xasilinta amniga gobolka Banaadir Bakaal Kooke oo khilaaf xoogan soo kala dhexgalay ayna xumaatay kalsoonidii ay kala qabeen isla markaasina qaraabo dhow ay yihiin Farmaajo iyo Kooke. saraakiil xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegtay in khilaafka uu soo jiray bilooyinkii lasoo dhaafay waxaana Bakaal Kooke laga soo wareejiyey gobolka Gedo iyadoo howlgal loogu diray gobolka Shabeellada Dhexe. Bakaal Kooke oo ay qabiil ahaan isxigaan madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta Axmed Madobe kula dagaalay gobolka Gedo iyadoo markii dambe uu Bakaal ka mid noqday saraakiil loo diiday in ay gaaraan Gedo. taliya Bakaal Kooke ayaa markii ugu dambeysay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Farmaajo u sheegay in gobolka Gedo uusan ku hagaagi doonin sida hadda wax loo wado isagoo sheegay in madaxweynaha uu keliya wax la rabo beeshiisa oo aan deganayn Gedo balse degta Galgaduud. halkaas ayuu khilaafka kasii laba qarxay wixii markaasi ka dambeeya ayaa la sheegay in Bakaal Kooke iyo ciidanka ka tirsan NISA howlgal loogu diray degmada Balcad kaasoo la sheegay in muddo bilooyin ahi socon doono balse waxaa jirtay in laba jeer uu ka mid noqday mas-uuliyiin reer Gedo ah oo laga soo celiyey garoonka Muqdisho. arrintani ayaa muujinaysa in madaxweynaha waqtiga ka dhacay Farmaajo uu la dagaalay dhammaan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii Axmed Madobe kula dagaashay gobolka Gedo. shaqsiyaadka lagu jisaaray waxaa ka mid ah Bakaal Kooke macalimu oo ahaa guddoomiye ku xigeenkii gobolka iyo dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo iyo saraakiil kale. si kastaba ha ahaatee Bakaal Kooke ayaa ka mid ahaa saraakiishii loo adeegsaday inay la dagaalaan ciidamada badbaado qaran ee weerarka xoogan ka hortagay. Bakaal sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ciidamadii weeraray madaxdii hore ee qaranka Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed islamarkaasina in muddo ay Farmaajo ku adeegsanayay maadaama Farmaajo qaraabo ay yihiin. si kastaba ha ahaatee xaalad xun ayaa soo wajahday madaxweynaha waqtiga ka dhacay Farmaajo xataa dadka asiga u dhowaa ayuu la heshiin la'yahay. dhinaca kale wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug Axmed Macalin Faqi ayaa cambaareeyey weerar dad lagu dilay oo ka dhacay galbeedka gobolka mudug kaasi oo ay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubaysan weerarka oo ay ku dhinteen laba ruux hal qofna uu ku dhaawacmay ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo dhagaxanya cadde oo u dhexeeya galdogob iyo saaxa wanaag ee gobolkaasi. wasiirka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka facebook ayaa sheegay in weerarkaasi uu yahay fidno cusub oo xasiloonida deegaanka iyo wada noolaanshaha dadka dariska leh lagu qalalaasagelinaya wuxuuna ku baaqay in kooxdii dembigaasi geysatay sharciga la horkeeno baaritaan qoto dheerna lagu sameeyo xiriirka ka dhexeeya kooxaha deegaanadaasi mar walba dilalka ka geysta ayuu yidhi iyo ururka Al-Shabaab. deegaano badan oo ka tirsan gobolka mudug ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ka wadaan howlgallo ka dhanaha ururka Al-Shabaab hase yeeshee ay barbar socdaan dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ay geysanayaan maleeshiyaad hubaysan. dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa xaruntiisa madaxtooyada ee magaalada Kismaayo waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleeda Jubbaland. Axmed Madobe ayaa xubnaha labada guddi ka dhageystay duruufaha iyo marxaladaha shaqo ee ay ku jiraan iyo sida ay ilaa iyo hadda shaqadu u socoto. madaxweynaha ayaa sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in shaqada guddiga ay u dhacdo si hufan oo daahfuran sida ugu dhaqsiyaha badan. guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayuu ku ammaanay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madobe shaqada adag ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed guddiga maalmihii lasoo dhaafay aad ayuu u ammaanay. si kastaba ha ahaatee waxaa la rajaynayaa in dalka uu mar dhow galo doorasho qaran isla markaasina 25-kii bishan ayaa baaqday doorashada aqalka sare waxaana la filayaa in dhowaan si toosa loo guda galo doorashada aqalka sare. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.